xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka ayaa waxay maanta iska dhex doorteen gudoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka Cabdirashiid Riyaraac oo isagu ah xubantii muranka weyni ka taagnaa ee ay isku khilaafeen xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda Soomaaliland ilaahow aqoonnaha nagu cadaabin ee xanaha nooga tagin waa arrin weyn oo Soomaalidu markii hore ku dhaqmi jirtay macnaheedu waxa weeye dee wixii garasho aad garan weydo ilaahay dee kugu cadaab maayo dambi ma la garan weydo laakiin ilaahay waxaan weydiisanaynaa inaanu eex nagaga tigin eex inaanu nagaga tigin oo aanan eexan oo aanan idinka idin kala eexan oo aanan qaranka u kala eexan oo aanan xisbiyada iyo hawsheyna wadna u kala eexan sidii aanu ku dhaaranay iyo sidii aanu usoo marnay inaanu dhexdhexaad iyo cadaalad hawsha ku wadno ay dhab nagu tahay oo aan awaamirta ilaahay doorashada Cabdirashiid Riyaraac ayaa waxaa ka biyadiiday oo xaaraan ku tilmaamay xubintii komishinka doorashooyinka qaranka ee ay soo magacaabeen xisbiga mucaaradka ah ee UCID xubintan xisbiga UCID soo magacaabay ee ka biyadiiday ayaa tilmaamay in aan loo ballansanayn maanta in la doorto gudoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka taasina uu ku tilmaamay in ay tahay doorasho gacan ku rimisa anigu personally shakhsiyan uma diidanay ninka odayga ah ee Cabdirashiid Riyaraac ee gudoomiyaha noqday laakiin wax weeyde yaanu wax qasoorayna cidaanu wax qasoorayna waxay ahayd saddexda xisbi qaran shicib weynaha reer Soomaaliland sadii markaa xisbiyadii qaranku aanay raalli ka ahayn dee waxay noqonaysaa wax aada u adag markaa ilaahay waxaa nooga rajaynayaa un khayr markaa saasay wax u dhaceen waa maasiinta dee waxa weeye horta wax xaqiiqad haysaa la sheegaa laakiin arrinta anigu ma hubo inay madaxtooyadu soo dhex gashay inay cid kale influence ku lahayd ma hubo ma cadeyn karo waxaan cadeyn karin lama sheego laakiin waxa weeye dee xubnaha meesha joogay sidaasay ku cudcudeeyeen marka inay iyaga ka timid iyo in iyaga lagu soo qasbay taa anigu ma sheegi karo waxba kama jiraan cidaan ii ballan qaaday gudoomiyenimo may jirin gudoomiyaha waxay ahayd inaan u dooranno waayo aragnimo aqoon iyo karti inaan ku doorano bay ahayd xubinta la doortay waxa weeye dee wax ilaahay kaana mooyaane waanu eegi bal wuxuu kasa wuxuu sidu noola shaqeeyay imaka horta sidoo kale guddi iskeed isu magacowday oo ka mid a ganacsatada iyo culimmada Soomaaliland ayaa ku howlanayd isu soo dhaweynta xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda Soomaaliland saacadihii la soo dhaafay ayaa waxaa la sheegayaa in ergadaasi ay dalbatay in dib loo dhigo doorashada hoggaanka komishinka balse arrintaasi ayaa noqonaysa haddiiba ay jirto mid kale oo sii cakiraysa xaaladda muran ee ku saabsan komishinka doorashooyinka qaranka sharciga heer number 22001 waxaa ku qoran guddiga komishinka doorashooyinka qaranka waxay ka kooban yihiin 7 xubnood ee gudahooda iyagaa iska dooran kara xubinta iyagaa iska dooran kara gudoomiye iyo ku-xigeen marka shalay khamiistii markii aanu nimid odayaashii iyo culimaadiinkii iyo baac mushtarigii intii Soomaaliland daneynaysay ba ay sida soo hor fadhiisteen ee aanu ka ballan qaadnay aynu axdi galay inaanu sugno oo aanaan dooranin inta ay howl ka soo dhammaynayaan fiyali may dhicin markaa dawaa saasaan u leeyahay waa doorasho gacan ku rimisa ra-iisul caamka Soomaaliland ayaa badi waxa ay tilmaamayaan inay tahay xaalad kale oo sii cakiraysa murankii komishinka doorashooyinka qaranka Soomaaliland